dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin cusub oo diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi ugu sheegayso inuu jiro weerar ka dhici kara hawada dalka Kenya oo lala beegsanayo diyaaradaha kaasi oo noqon kara weerarkii ugu horreeyay ee noociisa oo ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Digniintani ayaa mas-uuliyiinta socdaalka ee federaalka Mareykanka FAA-da waxay ugu baaqday dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan dalka Mareykanka inay aad u taxadaraan marka ay dul marayaan hawada Kenya. Waxaa duuliyayaasha lagula taliyey inay aad uga taxadaraan marka ay dul marayaan hawada Kenya sababo la xidhiira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan mintidiinta xagjirka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay FAA-da. FAA-da ayaa sidoo kale diyaaradaha ka codsatay inay soo wargeliyaan dhacdo kasta oo amni oo ka dhacda hawada dalka Kenya 72 saac ka hor inta aysan u duulin si go'aan loo gaaro. Al-Shabaab weligeed weerara ama gantaalo lama beegsanin diyaaradaha rakaabka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay qorshe noocaasi ah wadaan haatan. Digniinta Mareykanka ayaa imanaysa iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo weeraro xooggan oo Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa 7-kii bishan soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerarada ay kooxaha argagixisadu qorsheynayaan oo lala eeganayo hoteello waaweyn oo ku yaalla magaalada caasimadda ee Nairobi. Weli lama ogaanin hoteelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsi ku socda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda. Safaaradda Mareykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda inay muujiyaan feejignaan dheeriya marka ay tegayaan ama joogaan hoteelada ku yaalla Nairobi. Al-Shabaab ayaa 5-kii Janaayo weerartay saldhigga Mandaba ee gobolka Lamu dalka Kenya, halkaasi oo ay ku dileen askar iyo 2 qandaraaslo oo Mareykan ahaa.